bilihii la soo dhaafay waxaa marba marka ka dambeysa kor u kac ku imanayay qiimaha lagu raaco bajaajta oo kala goosta xaafadaha magaalada Jigjiga nooca dadweynaha, taasi oo maanta xafiiska ganacsiga maamulka magaalada Jigjiga uu jaangooyay qiimo rasmi ah oo lagu raaci doono. Bajaajyada noocyo badan bay soo jiraan. Waxaa jira gaadiid foorsi ah oo bajaaj ah oo dadka u adeega, iyo kuwa yaryar oo iyaguna adeeg bixiya oo kontaraad ku qaada. Kuwa kontaraad ku qaada iyaga qiimahooda gooni baan ka dhignay afarta xaafadood ee magaalada. Ayaan dabacsanahay inaan ka diiwaangelino isla markaana ay xaafadaha ka shaqeeyaan qiimahan loo gooyo oo wax la yidhaah mulusow laga dhigo. Macnaha saddex qof inuu qaato, maadaama saddex qof ay qaadaan. Kuwan kale adeeg bay bixiyaan. Adeega ay bixiyaan waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan. Londonka Fateria bajaaj baa ka baxda. iyo tababar rutubay tagtaa xagga kelaaga harar kilomitirkeeda oo la yaqaana lix kilomitir waxa weeye 10 riyaal ayaa lagu qaadayaa. 10 riyaal wixii ka badanay arkaan maadaama koobigan ay haystaan maamulku ay haystaan qabaliyadu taraafikuna ay haystaan islamarkaana aan doonsanahay mahabaraadka laftooda ka shaqeeya gaadiidka si wada jira aan wada shaqeyno shaqaalahaygiina ay ku jiraan meesha taraafikina uu ku jiro in inta stiker la qaado dusha lagu dhajiyo dadku inay markaa inta aan la dhajinin ka hor ee stikerka lagu maqan yahay in muxuu ahaa ay waxay ka maqlaan saxaafadda ay ku dhaqmaan oo ay qiimahaasun bixiyaan qiimo ka duwan ayna bixin. Londonka Fateria ilaa iyo Masjid Jacfar waxa weeyaan kilomitirkiisa waa la yaqaanaa 4.2 kilomitir tomar baa la bixinayaa. Adaawiga harar keela ilaa iyo Jacfar Masjid oo isaguna isu jira 1.7 kilomitir waa 5 riyaal. Adaawiga harar keela ilaa iyo maxaa kale warshadda furaashada waa 5 riyaal maadaama iyaduna asfaalti tahay wax dhibaata ayna gaadiidka ku hayn. Cali Guriis iyo Sheekh Nuur Ciise kilomitirkeeda la yaqaana 3.3 kilomitir weeyaan 10 riyaal baa la bixinayaa. Qaryaan dhoodaan ilaa iyo muxuu ahaa haamaha madow sidooda haddii loo xisaabiyo waa 10 riyaal laakiin waxaan ku kala qaadaynaa haamaha madow matalan qaryaan dhoodaan ilaa iyo taywaanka cusub waa 5 riyaal. Haddii taywaanka cusub laga tegayo haamaha madow la tegayo waa 5 riyaal. saas marka toban ku noqonaysa haddii matalan qaryaan dhoodaan markaa laga baxo oo haamaha madow toos loo tegayo 10 riyaal buu qofku bixinayaa. Dadkan isaga fahmaan ba fiican maadaama kala saarsaarayna wixii waxaa isugu jira Jaamac Jiis ilaa iyo Axmed Gurey oo 1.2 kilomitir waa 3 riyaal ayaa lagu raacayaa macalteeriri tabaweynba. Shaah ninka ilaa iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaa dhakhtarka Karmada Hospital waa 5 riyaal. Shaah ninka ilaa iyo siilada xoolaha waa 2.8 kilomitir waa 10 riyaal. Haddii uu laakiin jibriga kusii degayo qofka oo jibriga tagaya uu leeyahay waa 5 riyaal. Shaah ninka ilaa iyo siilada waan sheegay. Shaah ninka ilaa iyo jibriga waa 2.8 kilomitir waa 5 riyaal. Shaah ninka ilaa iyo jaamacadda Jigjiga oo 3.3 kilomitir waa 5 riyaal. Shaah ninka ilaa iyo muxuu ahaa astaanka weyn Manaariha waa 10 riyaal. Haddii uu jibriga ka raaciyo laakiin oo Manaariha uu tagayo 5 riyaal bay noqonaysaa. Waxaa idan intaa dheer Aras Hotel iyo Nursi Suulka waa 2.3 kilomitir ama 2.3 kilomitir 5 riyaal ayaa lagu raacayaa. Aras Hotel ilaa iyo Warabasalaan waa 10 riyaal. Waxaa intaa dheer Jibriga ilaa iyo Tulqabow waa 7.1 kilomitir waa 5 riyaal ka waxa u baxa minibaska 5 riyaal. Nile ilaa iyo Dudahide waxa weeyaan 1.8 kilomitir waana 5 riyaal. Qiimaha aynu kor ku soo sheegnay dhammaan dadku inay ku dhaqmaan oo wixii wadciya haddii ay ku dhaqmo waayaan darawalleydu mahabarkii baa la jooga meesha goobjooga inay soo sheegaan isla markaana taraafika ugu dhow ay ogeysiyaan ama maamulka qabaleega ee halkaa jooga waqtiga ay si fiican u ogeysiyaan ayaa jira. Ayaan u baahanahay shidaallo iyo nidaam bay qaataan. Waxaan ognahay micnihii foorsu state lataba maalinkii cuntaa goobahan aanu maxaan ku dhahaa sahanka ugu samaynay safiwaan kulkor ku sameynay isla risearchka aan sameynay baan ku ogaanay dhaatada maalinka waxay cunaysaa waa state liter bajaajteerna waxay cunaysaa maxaa TV 15 la yidhaa waa state bir bajaajta caadiga waxay cunaysaa 7 liter dhammaastu waxay cuntaa 15 liter minibaskuna waxay cunaa 20 liter. Marka inuu tusaale ahaan wajaaliis sidoo kale waxaan ka dhignay 4 riyaal. Muxuu ahaa wajaale har iyo jigjiga waxaan ka dhignay 4 riyaal. Muxuu ahaa ilaa iyo dheex buur oo kale tusaalahaan maadaama aad u caawdeen taariifka caadiga 148 buu maadaama shidaalka ku qaaliyoobay waxoogaa wadadana ay raftahay 200 riyaal baan uga dhignay. Macluumaadka marka in dadku intay soo haystaan ay muxuu ahaa suuqman. Waxaan ahaa Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.